kooxda kubadda cagta ee carta solar ee waddanka Djibouti ayaa waxa ay soo bandhigtay dhowr ciyaarto oo ay la soo wareegtay sanadkan. Wariyaha Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Djibouti. Kooxda kubadda cagta ee carta solar ee waddanka Djibouti ayaa soo bandhigtay dhowr ciyaaryahan oo heer caalami ah kuwaas oo soo iibsadeen sanadkani. Kooxda carta solar ayaa kulan ay ku qabatay hoteelka Kambiski ee caasimadda waddanka Djibouti waxay ku soo bandhigeen 3 ciyaaryahan iyo 7 cusub kuwaas oo dhammaantood ah kuwa heer caalami ah. Ciyaartoydan 3da ee kooxdu ay soo iibsatay ee halkaas lagu soo bandhigay ayaa kala ah goolhaye Idris Carlos Kameni oo ah goolhaye xulka Cameroon, sidoo kalena goolhaye hore ugu soo noqday kooxaha waddanka Spain ka dhisan ee Espanyol iyo Mallorca, soona maray kooxda Fenerbahce ee waddanka Turkiga. Ciyaaryahanka labaad waa Diofra Sakho oo ah weeraryahankii hore ee kooxaha West Ham iyo Rennes, kuwaas oo ka kala dhisan waddanka Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaa kaloo halkaas lagu soo bandhigay Taore oo ah ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara, sidoo kalena ah ciyaaryahan heer caalami ah. Kooxda ayaa halkaas ku soo bandhigtay tababaraheeda cusub ee Thomas Libe oo ah tababarihii hore ee xulka qaranka Cameroon. Libe ayaa wuxuu horey u soo tababaray kooxo kala duwan oo ka dhisan waddankaasi Cameroon. Ciyaartoydan iyo tababarahan cusub ee kooxda carta solar ay soo bandhigtay ayaa shirkoodaasi jaraayid waxay ku sheegeen inay wax weyn ku soo kordhin doonaan kooxda, sidoo kalena ay uga faa'iideyn doonaan waayo aragnimadooda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda carta solar oo ka hadlay shirkaasi jaraayid ee ciyaartoydu qabteen kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ciyaartoydan ku soo kordhin karaan kooxduisa. Shirkan waxa weeyaan hordhacii maxaan kulaa aan waxaan u yimiday Nivo Jor aan Jorin waxaan u yimiday Jida oo maxaan ku dhahdaa Kamini Shashaku Traore oo sanadkan ugu cusub ayaa iyo kooshki oo madaratay 3 ciyaartoy baa sanadka soo qaadanay iyo kooshki oo jidida tababarihi ayaa sanadka soo qaadanay. Ciyaartoygaas waxay u kala kacaan 3 ciyaartoy weeyaan, mid waa weerar, midna waa dhex, midna waa gardien, waa goolhaye. Sanadkan insha allah sida maad aragtay hadafkaygu u ahaa inaan maad aragtay league championgan maanta aan ciyaareyno, inaan meel aan ka gaadhno oo aan faaska ugu horeeya aan dhaafno oo aan guulka aan gallo, hadafkaygu waa taas weyaan. Iminka ahaan waa 2 sano, inkastiba 2 sano ayuu noo seexay kontraga. Horta marka maxaan ku dhahdaa ekiib marka la dhisayo, horta juwarku da' markuu gaadho waa marka lagala hadho weeyaan, maxaan ku dhahdaa experience lagala hadho. Waxa weeyaan juwaradani waa rag kubaddii weli gacanta ku hayaan, weli kama dhammaan kubaddii gacanta ku hayaan, 2 sano 3 sano ay ku ciyaaraan, waxay soo awoodi karayaan juwaradii kale ee Djiboutiyaanka in ay gacanta soo qabtaan, ay ku daydaan, ay kala hadhaan midho. Maanta la hadaf gali karayo maxaan ku dhahdaa futbolka Djibouti, xag maad aragtay isdhexgal, xag maad aragtay baaskii waxa weeyaan juwaarka Djiboutiyaanku maxaan ku yidhaahdaa waayo aragnimadii iyo lese maxaan ku yidhaahdaa halkii maadaartay trainingii in ay maadaartay ay xoojiyaan, ay waqtigii maadaartay ay ka qabsadaan, ay raggani ay ku jireen oo waqti kasta ay haday goolal ay ciyaarayeen tababarka, inay ku daydaan weeyaan waxa dhaxalgalka lagala hadhi karay. La soo wareegitaanka kooxda carta solar ee xidigan heerka caalami ah kuwaas oo ka soo ciyaaray horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa loo arkaa mid kooxda wax weyn ku soo kordhinaysa, sidoo kalena sare u qaadaysa tayada kooxda. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Djibouti. Ehelada Dr. Cabdiwahaab Sheikh Cabdi Samed oo laga afduubtay bartamaha magaalada Nairobi ayaa baadigoob waxay ugu jiraan meesha uu Jaan iyo cidhib dhigay dhaktarka oo la sheegay in 5 nin oo aan haybtooda la garanin ay ka aftuubteen bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Dr. Cabdiwahaab waxa uu ahaa falanqeeye ka faallooda arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda iyo geeska Afrika, waxaana uu ahaa bare jaamacadeed oo sare. Cabdiwahaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dad aan la garanayni ay ku riteen gaadhi xilli uu marayay waddada
Tubman ee xigta City Market ee bartamaha caasimadda Kenya. Gaarigaas la ugu qaatay ayaa si xawaara ah u dhaqaaqay kadib markii raggii watay ay gudaha ku riteen daktarka. Qoyskiisa ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin Cabdiwahaab oo ah aqoonyahan cilmi durugsan u leh arrimaha gobolka Geeska Afrika. Wararku waxay sheegeen inay aftuubteen rag dharcad ah oo 4 qof ah iyo waliba darawalkii gaariga u waday. Sida lagu baahiyay qoraal warqad caddaynaysa waayitaanka oo ah baafin, ayaa waxaa lagu qoray in 4 nin ay si qasab ah gaari ugu riteen, halka mid shanaadna uu ku sugayay gudaha baabuurkaasi. Waxaana warqadda lagu sii baahiyay in sidoo oo kale qoysku ay xog geeyeen saldhigga booliiska Akila ee magaalada Nairobi. Dad badan ayaa baraha bulshada isku weydiinaya halka uu ku dambeeyey, iyagoo dhinaca kalena baafinaya Dr. Cabdiwahaab Sheikh Cabdisamed oo ah daktar nin aad ugu takhasusay arrimaha gobolka Geeska Afrika ee siyaasadda, isla markaana inta badan wax ku qori jiray baraha bulshada kana falaqoon jiray arrimaha siyaasadda. Xisbiga talada Soomaaliland ee haye kulmiya ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani waxa ay ku eedeeyeen in aanu daacad ka ahayn gooni-sitaaga Soomaaliland, waa sida hadalka u dhigay mas-uul u hadlay xisbigaasi kulmiya. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan hargeysa nooga soo diray. Talada Soomaaliland haye ee kulmiya ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ku eedeeyay in aanay daacad ka ahayn qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliland. Xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye Ibraahim Axmed Raabi oo la hadlay warbaahinta ayaa sidaasi sheegay: arrinta qarannimada Soomaaliland, arrinta madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliland, Soomaaliland waxay ka tahay ay ugu jirtaa meel adag. Xisbiga kulmiye haddaan nahay, waxay arrintaasu nagaga taallaa meel adag, meel adag, meel adag. Haddaba waxa ayaan darra ah, waxa nasiib darra ah, waxa wax laga yaqyaqsooda ah in markasta hoggaanka xisbiga wadani marka noqoto arrinta qadiyadda iyo madaxbannaanida Soomaaliland ay ka muuqato inaanay arrintaasi arrin aaminsanaantooda awshagi ku jiro, oo ay ka muuqato in aanay marnaba liqsanayn madaxbannaanida Soomaaliland. Waxaa ka markhaatiya oo ku muujinaysa hadalladan soo noqday miidiyaha la soo tagay hoggaanku markasta la soo taagan yahay. Qadiyadda Soomaaliland dee bilaashtalkan kuma helin, cayaar kuma iman, hadal kuma iman, cid lagama baryin. Dhiig bay ku timid, tacab bay ku timi, sabir bay ku timi, waqti dheer iyo waxa kulmay adduun dhan baa kulmay. Annaka waxaa noogu muuqataa hadalladan soononoqonay hoggaanka ka soo baxaya wax uurka ugu jira, guntiga ugu maran, inuu markasta arabku ama afku ka hadayo waxa aad la yaab u leh. Gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro inuu marar badan fagaarayaasha isla soo taagay inaan wax munaasabada la yidhaahdo AD May inaanu aaminsanayn maalinta qarnimada Soomaaliya aanu aqoon inay tahay maalin qaran, inaanu aaminsanayn. Boqolaal jeer buu soo taagay media. Waxa kaloo markhaatiga marag madoona xuska maalinta qarnimada Soomaaliland AD May markastoo la qabanaya gudoomiyaha xisbiga wadani kama soo qayb galo. Weliba wuu ka dhuuntaa, wuu ka muuqortaa, dalka wuu ka baxaa. Xoogaye Khadar, waxaad si dhalaana ku difaacaysaa gudoomiyahaaga hadallada gefka iyo lidiga kuwa madax banaanida Soomaaliland ee markasta ka soo dhacaya ayaad adna miidiyaasa soo taagaysaad ku difaacaysaa. Waan dhegaystay sharato wixii aad ku hadlaysay. Waxa ayaan darra ah hadalladaada inay ku ereyo laga naxo oo gefku ah bulshada Soomaaliland qaybo ka mid a inay kaa soo yeedhay, adiga oo hadalkii hore u jeediyay wasiirka warfaafinta Mudane Salaama Cali Koore, adigoo isle u jawaab waxaad gef si bareera oo ula kaca u soo jeedisay bulshada degta gobolka Sool. Waxaad tidhi waxay nagula joogaan gunno iyo xil,
وايان درو وايان درو لنا عكلا حقيها ايا وحا وفرين ودري قدوم ياها حسبك وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ميا حسبك وضني وحا نسو تشيدنيا انو دبو ايقو انا مضا ير ير اي حقياشا حسبك وكاليكي رنتي انا ما اسو بديودو وقار حق اقوانتو ودو قابنتي وقار والدكود اقوانتو اسكول لدا وكالاقوستين مركا انا قوحا متلو سو تشيدنا انت يقو انا ما اسو اني توابرين بربانتو صوت رسان إن الحاجة وحبر فذاك عوسان إن تجمع هذا ودرتان إن أنك تيارونا هينو تجمع هذا كبحنو ويحبر شو درسان وسياسة إن لا أنت يكسو قلي يعني يو أيو أيو هو هستان مرن كي يو عقدت يو امتحانك إن وحن مستقبل كود كل اسمه يا إن وحبر شو الله ترو عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرقيس ولو waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toos ah idin ka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho munaasabad lagu soo bandhigay buuga la magacbaxay kansar haquusan oo uu qoray qoraa uu saameyn ku yeeshay xanuunka si ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxaa lagu qabtay magaalada dalka Sweden magaalada ku taala indhaha wadanka Sweden wariyeyna Cabdirashid Cabdiwahab Hussein ayaa warkan oo faahfaahsan inoo haya waxaa lagu soo bandhigay wadanka Sweden gaar ahaan magaalada Örebro بوغو قري أحمد عويل درر بوغا سيو مقعي سيو يهي كانسر هاقوسن بوغا يا وحا اوكهل يا حنوكا كانسر كا و أحمد لانو لا مدت دوبا إلا يسيديت سنة آخر كينا الله هون حرستي أحمد وقيري يودي شكري حسن بلشو وحاسك الله هون حرستي أحمد وفرين تاسي قد بينسا ايا هذا لدي دي وحا كامدها قف حنوصنا يا حنوكا سيها يسيدي ومارك تيبلانو لانها وحيا برمي ويارك نوضن برطي waxa kamid ahayd in waxyaabihii anagu saamna khatirtii wax loo dhili lahayn sidaanu maaragtay ula noolaan lahayn xanuunkii sidaanu isu daweyn lahayn tusaale ahaan kala cuntadii oo kala haday noqoto in sidii loo bedeli lahaa in sidaanu family ahaan in ula janqaad lahayn nolosha cusub iyo beejka cusub ee noo furmay in caruurtayadii marka waxyaabaha soo dhan baan maaragtay buugaag kale aan akhrinay iyo buugan intii waxaan qoreynay oo naxariistay aan wadada aan maraynay aan ka faa'iidnay waxaan ku soo koobi lahaa hadalkayga in qof qof ka xanuunsanayo ama ba isagu xanuunsanayo waxaan aad iyo aad ugu boorin lahaa inuu wax badan baaro inuu wax badan akhriyo inuu xanuun ku doonaba ha ahaado ama macaan ha ahaado ama kansar ha ahaado ama dhiigkarba ha ahaadee uu wax ka ogaado arrinta ku soo korodhay reerkiisa naftiisa saaxiibkii walaalkii ehelkii caruurtiisa inuu buugta akhriskeeda badino een buugani Soomaaliga ku qoran yahay een waayo waa Soomaalideena ayaa u badan een inaynu ogaano uma badna laakiin ay muhiim u tahay inay ogaato buugartooda ku qoran ay helaan dhinaca kale iyagana waxaa fariimo kooban ka bixiyay buuga Allaha u naxariistay Axmed Cawil uu qoray qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay bandhigga buugaasi ku boorinaya dhalla khaas ahaan dhalinyarada iyo dadka ku koray ama ku dhashay qurbaha in ay akhriska ku badiyaan labana ay qoraalka badiyaan sababtoo ah wax kasta oo aad boortid raad buu ka tegayaa raad bandhigii buugii walaalkeen Axmed Cawil Dirir oo ahaa haquusan runtii akhriska sidiisaba aad buu muhiim yahay ilaahay qofku wax akhrisan waxay yidhaahdaan dadka cilmiga ku takhasusay waxay yidhaahdaan waxay yiraahdaan waa qofkaasi waa ka bulsh ahaan uu yahay ay naafa ka yahay runtii waxaad wax cajiiba oo runtii aan aad iyo aad dareen badan oo qofka yacni dareen badan ku abuuray oo mar dee tiiraanya la xanuun weyn daramsa iyo sidii markaa faamiligiis reer isugu tacaaliya marka midwaa in wax laga barta culuum badan buu ilasiinayaa xanuunkan iyo sida looga hortagiyo dee iyo sida qofka wixii oo dhan buu ina barayaa لكن هناك اشياء اخرى أنا أقول لك أن أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان ال
soomaalida daawanaysa ama inta runtii taqaanaba waxaan ilaahay ugu baryaynaa inay u soo duceeyaan. Buuggan runtii wax badan baan ka faa'iiday. Waxyaabahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah inaan barto amaba aan helo aqoon aad ugu diraqsan dhinaca xanuunka laga hadlayo. Marka cisalka ugu faa'iiday axmed, ilaahayna isaga runtii xasanaad hasiiyo, waana aqoontii loo baahnaa oo runtii maadaama aynaan aqoon hore ka hayno oo luqadda soomaali ku qoreen. Marka axmed walaal waxaan leenahay waa ku mahadsan inuu buuggan qoray. Isagana waxaan ilahay ugu barnaa jannata firdowsa. Dadka kale ee soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay buuggan akhriyaan, inay isagana u duceeyaan. Buuggan waa buug aad u qiimo badan, waa buug jaad gooni ah, waa buug aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada soomaalida aan noociisa hore loo arag. Marka waad ku mahadsan tihiin dhammaan, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay buuggii ka qaatay. Maan ku waynaya inay bulshada soomaaliyeed ay buuggaas helaan, guryahooda dhigtaan, aanay u qaadan xataa haddii aan akhrisanaynin, laakiin ugu yaraan gurigooda ha yaallo, ha bartayna caruurtooda ay heli karaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Tarmida midoobay ayaa waxa ay walaac ka muujisay halis burbur dhaqaale iyo kalan dambeyn la'aan ku soo wajahan, sida ay sheegtay waddanka Afghanistan oo dhowaan gacan ku hayntiisa ay la wareegtay xarakada Taliban. Qaramada midoobay ayaa ka digtay in Afghanistan ay halis ugu jirto burbur guud kadib markii dalkaasi ay soo wajaheen dhibaatooyin ay ka mid yihiin korukac weyn oo ku yimi qiimaha cuntada iyo shidaalka iyo lacag la'aan ka jirta bangiyada gaarka loo leeyahay ee waddankaasi. Ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan waddanka Afghanistan, Lyons, ayaa Khamiistii u sheegay in golaha ammaanka in la sameeyo hab lagama maarmaan u ah oo soo celin lacagaha ku xayiran dalkaasi si looga hortago in gebi ahaanba uu burburo dhaqaalaha iyo kala dambeynta bulsho ee waddankaasi Afghanistan. Ku dhowaad 10 bilyan oo ka mid ah hantida bangiyada dhexe ee Afghanistan ayaa hadda la xayiray, waxaana loo tixgeliyey inay tahay awood muhiim ah maamulka cusub ee Taliban. Dhanka kale, danjiraha Pakistan u fadhiya qaramada midoobay Munir Akram oo ka hadlay kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee ku saabsanaa Afghanistan ayaa sheegay in dunidu ay ka hortagto xaaladda dhibaatooyinka ka jira dalkaasi, maxaa yeelay waxaa dhalan kara qaxoonti aad u badan oo sii adkeeya rajada dadka nabadda iyo amniga adduunka. Sanduuqa lacagta adduunka ayaa ka hor istaagay Taliban inay helaan ilaa 440 milyan oo kayd cusub ah, halka maamulka madaxweyne Biden ee waddanka Maraykankuna uu sheegay in keliya ay u furan tahay bixinta gargaarka bini'aadantinimo ee ka socota dalkaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warkii caalamku aad kala socoteen Universal TV. Anigu Nuruddin Cali Joogba idiin soo tabinayay warka ee dib intaynu kulmi doono dhammaantay, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.